guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubaland oo uu qayb ka yahay guddiga baarlamaanka Jubaland u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare ayaa wada jir u shaaciyay jadwalka maaraynta doorashada xubnaha aqalka sare qaybta Jubaland kadib uu madaxweyne Axmed Islaam Madobe soo saaray. Beri Arbaca ayaa la qabanayaa codsiyada iyo diiwaangelinta musharaxiinta maanta la shaaciyay, iyadoona maalinta Khamiista ahna loo ballamay in marka la dhageysto khudbadaha musharaxiinta u taagan aqalka sare isla maalinta taasna la qabto laba ka mid ah kuraasta aqalka sare doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubaland u qaabilsan qabashada xildhibaanada aqalka sare xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed ayaa sheegay in howl wanaagsan ay qabteen guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayna ka qayb qaadan doonaan qabashada doorashada. Haddaanu nahay guddiga doorashooyinka ee heer baarlamaan ee la shaqayn doono guddiyada heer federaal iyo heer state, waxaan maanta guddoonnay jadwalka cusub iyo magacaanta musharaxiinta uu madaxweynaha Jubaland u soo gudbiyey guddiyada maamulaya doorashooyinka Jubaland. Waxaan ku shaqayn doonaa insha allahu jadwalka cusub si ay noogu qabsoonto doorashada aqalka sare ee Jubaland. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddoomiye Cinro oo goobjoog ka ahaa, guddoomiye Siyaad iyo tiimkiisa sida wanaagsan oo ay noola shaqeeyeen nooguna soo gudbiyeen magacaanta iyo jadwalka cusub. Maxamuud Aad, Warbaahinta City.